ilaahay dartii aayadiisa quraanka waxa uu ku cadeeyay wataxsudu wa cala albirri wa cala aludwaan fadlan iskugu tagina xumaanta iyo calaydaysiga iskugu taga wanaaga iyo wax jecleysiga ilaahay mucjisooyinkiisa rabbaaniga waxa uu ku cadeeyay allahumma yakhshullahu wallahu ala kulli shay'in qadir ilaahay taas ayuu ku sheegay aayadiisa quraanka isla markaasina waxa uu ku cadeeyay isagoo ilaahay aayadiisa quraanka muujinaya ayaa waxa uu yiri walaalayaal ha iskugu tagina haddaba hooyadan dhibaataysan ee ku dhaqan degmada xarad waxay haysataa cunuga yarsa naxariisla waxay uga codsanaysaa ummadda islaamka meel kastiiba ha joogaane in ay soo caawiyaan cunuga yaraya isagu saxaradan cishan karin iyo kaadida fadlan maanta maxaad kasoo qaadi lahayd booskan oo kale cunugaaga oo taagan ood adiguna bilaa qarash la-aantii aad laadahay taas waxaa kasii daran quutal daruuriga maalintii ayna awoodin qoyskani waxayna ku nool yihiin gurigan yareee cooshadda eed arkaysaan fadlan fadhiga ka saraka ilaahay dartiina u soo caawi aniga gego oo ah wariye cabdisamed ayaa jirjircooday markii aan dul tagay qoyskaasi isla markaasina ummadda islaamka ay ka codsanayaan si naxariis leh hadday noqoto jaaliyadaha hadday noqoto hay'adaha hadday noqoto dadyowga muxsiniinta fadlan haddii uu ku dhibayo xanuunka wiilkan yar fadhiga ka sara ka xabeenkani caawana ha fududeysanin haddaad daawanayso shabakadan iyo caalamiga isla markaasina fadhiga ka sara ka coo soo caawi wiilkan yar ayaa hooyadii way la dhibaataysan tahay isla markaasina saxarada ma ceshido iyadoo oo marna gaadhiga ku fadhiisisa marna jiifaysa isla markaasina habeen habeenna aanu ka seexan taasna waxaa kasii daran quutal daruuriga maalintii aanay awoodin wax cunto ay dabka saartaanba waatan hooyadii oo ummadda islaamka qaylo dhaan u diraysa waxaan ku idhay walaal waxaan ka doonayaa ilmaha yare inta macala dhaday sagaal jirka ah ee ah qurubka xarad ku nool wadada xarad wadanka xarad ku nool oo maxaa la dhaday ee sagaal jira ayaa ka rabaa inay walaalahay si degdega ay isoo caawiyaan walaalahay ayaa ka rabaa walaal waxaan ku yidhi sagaal jirka aan sita aniga uunba cafi ku sita wax odaya iguma sido iima sido wax maxaa la dhaday walaalna iima sido aniga uunba dhabarka ku sita had iyo jeer dee walaal waxaan niga rabaa iniga oo mahadsan iniga oo maxaa la dhaday si fiicana dee walaal ilmaha inaad igu soo gargaartiin baan rabaa odayna odayna de maxaa la dhadaa shaqo kuma le inana shaqo kuma le aniga unbaa dhabarka ku sii walaalayaal wax waad ku qaadatay baan u malayaa hadalkan iyo sida ay hooyadii ugu baahan tahay in dhaqaale dhaqtar loogu geeyo loogu soo qabto walow $100 ahaatee ayaa fadhiga ka sara kacayo maanta mushaarkaaga u soo horaya cunugaaga oo booskani tagan oo qotol daruuriga maalintii aan aboodayn maxaad u qaban lahayd balse isweydii walaalkayga muslimkaayo walaasheeda muslimadaayay habeenkani caawa daawanaysa shabakadani fadligan ka sara kac cid kasta oo islaama haddii ay ku dhibayso islaamnimadu iyo walaalnimadu cabdisamed maxamed